هذا مدحوينها عصب إمام الكجل مدوق أحمد دعال لقيل حاف وقفنا عاية مدحوين أحمد دعال لقيل حاف مدحوينها عصب إمام الكجل مدوق وحاء وكل شيء مجرد قال كعية حرنته قبل كم مدوق سدي دي بشي جولاي السنة دي كن سقال بقول سقالي أفرتنكي يدو دوك سقاه سردح وكسو قاتي مجرد أس انتي ودحيسي كن سقال بقول سدي دي كنتنكي إلا يو كن سقال بقول شني اللحدنكي سدو كلا وحاء دوك سقا قرآن كريم كأه كقبحي isla magaalada Galkacyo dugsiga sare ayuu kaga baxay iskuulkii Jamaal Cabdi Nasir ee magaalada Muqdisho intii u dhaxeysay sanadii 1906-kii ilaa sanadii 1907-kii jaamacadda ummada kulliyadda dhaqaalaha ayuu kaga baxay intii u dhaxeysay 1907-kii ilaa 1906-kii intii uu dhiganayay jaamacadda ummada ayuu ka shaqo bilaabay bangiga dhexe ee Soomaaliya isagoo ka soo shaqeeyay intii u dhaxeysay 1905-kii ilaa 1909-kii dhanka ganacsiga ayuu u wareegay 1909-kii iyadoo uu ku soo jiray ilaa 1909-kii waxa uu noqday aasaasihii iyo howlgeliyihii garoonka lambar 10 ee macmalka ah ee gobolka Shabeellaha Hoose intii u dhaxeysay 1909-kii ilaa iyo 2012-kii sidoo kale waxa uu noqday aasaasihii iyo howlgeliyihii diyaaraddii ugu horreysay ee ka howlgasha Soomaaliya ee Dalo Airlines wixii ka dambeeyay burburkii dowladdii dhexe ee militariga sanadkii 2000 waa sanadkii 2000 ayuu ku biiray saaxada siyaasadda dalka iyadoo uu ka mid noqday xildhibaanadii baarlamaanka ee carta lagu soo dhisay waxana uu soo ahaa ilaa iyo 2016 oo ka dhigaysa muddo 16 sano ah inuu ka mid ahaa baarlamaanadii dalka ka soo jiray. Waxaa lagu xasuustaa gacantii uu ku lahaa fududeyntii irgooyinkii Soomaaliyeed ee ka qayb gashay shirkii magaalada Carta ee waddanka Jabuuti laguna soo doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasin Salaad Xasan. Muddadii burburka ayuu la soo shaqeeyay qaar ka mid ah hay'adaha qaramada midoobay sida WFP, Save the Children, FAO iyo waliba ICRC waxa uu sidoo kale la soo shaqeeyay hay'adda Dooma iyo sidoo kale hay'adda ATCO ee iyaguna ah hay'ada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya.